Ma se ci caghi, guarda che sei, ma se ci caghi. Ah, ah. Oh, fuori questa battaglia. Thank you, thank okay, you. Ok, vai, vai. Thank you for coming. E prepari alla foresta. È tuyo. Bravo, va bene, va bene. Evet, cire. Evet, umar eksin. Dadka Somaliyet. Ya hafret de yibide ne soğuk şerfey. Ülkeyle sahana. İyi kabardayı da sirada. Hebe ne oldu bir şey. Sirad nanu ve anlaray. Sahana da yagalat da darmı ülkeyi yiyay. Sıkı hebe ne şey. Sıkı hebe ne karim çebiyey. Dadka Somaliyet. Emeşe suyuyla ne soğuk tağgeri. Well, Matthew. Waa yaab, waa waka, waa facha. War tiraba uu iban. Way maqal. Saxaniya sirad. Way wada dhasheen. Waa laba Soomaaliya. Way iskayaan. Hadal ma doonayo. Midab soo ma doonayo. Qabiil ma doonayo. Nolol gaar ma doonayo. Labadaba ana dhalay. Buulkaaga xuma. Ee sida bisada cunaha igu haysay. Kuma jiro waan ka bogsaday hadal lama doonayo xafladana ana kor ka maamulayay yaa ku yaray who call you yaa yaray walaal yaray taati hiba kali jiray beer taati yoo ha waanu naqaarri waan in islaama waan in deris wanaagsan waan in dad xiyaqaana waan in gun iyo baarad ee loo kala saaray hay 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 lahay igu soo booday lahay igu soo booday lahay igu soo booday hadda degay lahay dhaynaa Meu irmão, minha cupoca saiu. É da ideia. Não, tá Waay ka wada. Oh, oh, I can't be. Saxaniya sirad baan ku leeyahay. Naya, waay isku naf. Waay isku mid. Waay isku dhaqan. Waay isku dhalasho. Sino ma kala marma. Naf kaliya weeyaan. Allahu Akbar. Waay, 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 waxa soo dhanba. Waxa soo dhanba waxa ay keenay waa adiga. Waa walba baan ay ku dalaha. Adiga ayaa igu raaha. War hadiyan mar hada wax ka boodo waa bareere aqaanay. Maalintii aan boorsadaada ku dhigaayo banaanka bilisa ila yaabto barnimaa igu darnay. Barnimaa igu darnay oo baka ilaaban harkiisiyo iska saari burkiise baraf baa dhacaye saddexdan bilood dhulkaan bay hadalkii ku bilowday. Barbar. Aci. Dadka beenta ku nool barbareeyay mooday. Dadka beenta ku nool barbareeyay mooday. Ee baanigii gabadhayda. Baanigii gabadhayda. Baanigii gabadhayda. Baanigii gabadhayda. Ambar baata u yeeray. Ambar baata u yeeray ee batarka iyo ayaarta hal la booda lahaa ee buraanbur sameeyay ee mashharadii aan ku bilaabay. Mashharadii aan ku bilaabay it is the graduation day of my daughter, of my own daughter. I know. Ninkan boodi haweel, bal maxaa isku baye? Why? I don't know why. Why? Bismillahir Rahmanir Rahim. Now I'm in a tear now. Eto. Na eto haydi. Na eto tafka gosan. Eto la chana ku gelmese. Yari kare habari yari kare. Habari ko. Ma hay tiidaysa hay doraysa. Wa hay tiidaysa hay doraysa. Wa bay. Shala sawti wada te China. E chabaka. E attack wada te. Ma yana ka miskinka. E seriska. E Somali ga. E tiwa akse ka Somali ga la diga. Ma runte. No. Sawti dad ki filmada wada te filmada ku yan filmada ka ta. Na na ga ustar ko. Waa ka soo noqday walaal iyo billaah talaalka kristaa kaadiga na kul ka joogtay baadiye badaw yahay aan isdoogay baadi yahay aan gatay ya batal fi ciyaarta goor maad booday baxla waat ma hado ka dalleeyahay waxaan uga dalleeyahay baalaleydi dab weyn oo balbalaya bartankii isku tuurtay baabkeeda baad ahaan labadani waa isku mid ama qarax exactly no waa saxane iyo sirad waa naf qura waa dhiig qura waa isku dhalasho waa isku dhaqan nafkari weyn lama maqlaa wax kala saari karaan na waa kala sareeyaan hoy waa kala sareeyaan erayada didmada dhala dadkay kala diraano damiirkay wax yaraan lagulama tagdego ruuxaan turqoonnimo dacal marina dooni maayo anigu yaabidkaaga ku day aabidkaaga hooyo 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 shaydaanka iska naar muxuu qabaa wiilkan no why hooyo something secret is there what is the secret hooyo because he is not your
كلا صار استذكر محمود هذا جاي حبلها سير سيد خرجي أتبوتي خرجي في البلد دي جاي عاو إكساكت الوقت كسرت أبا هاجي بيا داتي حبك راح ناحي وصل صحن إلا هاد راح كل شيء جاي هذا الخور ده مالك وحد الكرم مالك أنا خور هلا يا هيك أنا جو تري يا هيك أمتي اللي تيجي خور أمتي هو صحن أنا جال الله تعال أنا جال الله دوري
وعلوك وين اسكا صارت استبرين وين وين استبرين ورقاو حلو فرنتير وحلقاتا قو اد وتو ايو تشام اد غاتي روتيا ايو حرارة بصها ميدوي نين كسبا ميسكا قو يستاري انتو كتنبيلا بتي تمر وين اكسم بالقبطة عيدي بنتي وانا عوني رباحا كو دفتي شخا معنا شخا بل وحاس وحينا بيانت وحي لك وقيم بسم الله الرحمن الرحيم خلينا رفع عنه قرار تمر كنان وان بيكو عنان وان شاتكاس الحبيب الحبيب ناليو Have a seat, mom. Have a seat.
I like that.
So, let me go. I can't even take your body. Papa, papa, I need this. I need this. You need this. We all need this. All of the world. Na dung ka chongo maharakti kulavan ni na dung ka chongo maharakti kulavan. Na dung ka chongo maharakti kulavan. Hoya. Hoya, you were him. Hoya. Soomaalidu waxay ku maamadaa seediga ha culaysan walaasha isku mahubtide hooyo isdaji hooyo isdaji makiiba aniga ii keenaysa oo rabta naal cashaas ee dhacal cashaas oo tii ka soo baxay bay kaata taama taqan taasay kaata warya warka aad igu hadlaysa ma haatiri nimaan isaga ahayni naaya ay oran maayo nimaan isaga ahayni naaya ay oranayo waxaan dhaqan maaha waxa la arkay ma horta ina fariisiye Soomaali waxay isku dilayso oo isku layday oo isku baabeysay oo adduunka uga hartay waa midaas aad waddo kare waa ku sidee hooyo maana soomaali kula isku dhiig baana wan soo walaalkii weyaaalaayaay dhegayso naa ninkunoo la yaqaano ninkunoo la yaqaano oo markuu geeska ka baano garcar heer la yiraahdo oo lahayn garab iyo guti uu fulinayo haddaad guursata maantay guriga aad leedahay anigu soo geli maayo inkaar baa kuu gudbayaaye garaari heer baa ku leh nin gobol la yaqaano guudka soomaaliyeed ahoo nasaba oon garanayo abtirkeennu isgaado ayaan guursanayaaye ajnabi baad gurigii iyo gabdhihii u xaraysay ana aad ila goobiye god weyn oo afku weyn gab inaad igu siisa garaadkaagu jeclaaday go'aankii maya weeye waan guursanaya waan guursanaya waan guursanaya waa walaalkii weyen oo soomaali afgaran maayo oo qofa I'm free woman and this country is free the life is free hooyo ilaahay ka cabso shaydaanka iska maar dhibaatada niga dahanayo dhibaatada niga dahanayriyeen hooyo naa doori mayo aba wuxuu yidhi u taga oo hooyo kaliya ta kasoo dhamaysay isagu raalli buu ka yahay no I don't want lift me iyaba ina kan no afgaran shama Gili lahar
You take me from me. Are you crazy? You from me, Banco. Keep quiet. Mother, keep quiet. Oh! You from me. Out permission. Please. Stupid dangerous man. Oh! Stupid dangerous man. Don't say what? Don't say. I don't care. What do you mean I don't care? I don't care. What's that? Where is that? Where is you? Where is my other guy? Well, Castra Gale. أنا قلنا أقول لك ما حكمين محمود بالك ما أنت هذا ما قاعدين أتبدل شو إيه كل شيء إيه ولا إيه أنا بدل كريم إيه محمود بالك إيه تري أقول بيه ما إيه ما بحلي شيء ترى ما أنت عم يسمع دي ولا قام النور الأمريكا ما يوم أما يوم يوم ولا إيه أنا ولا إيه نك شيء يا كنت أبغى طيف أنا وين ولا قاعد صدور يدي وش يعني مين بيدا وين قاعد يصنعني من سكوت ولا هاي هاي إذا قيسة إذا قيسة إذا تغنى ذلك أنا قم يتغنى I am chini I used to be chini I am chini now I catch you What do you mean? He doesn't know nothing. I catch you What? Any fish. Me? You kill me! I ugly face! I kill you? You kill me! Whatever! You kill me! Ugly face! Whatever! Please, let's go! You kill me! Please! I don't want to listen anymore! I don't want to hear anybody. Be quiet. I catch you, ugly face. You kill her, ugly face. Whatever. So what? Be quiet, honey. Be quiet. What do you mean? Let's go. Listen, who you, Kadi? Abba, hadal yar baan leeyahay. Okay, Abba. Abba, adan kula hadlaya waliba. Okay. Leeray hooyo dulaysay. Dib u soo kicimaayo. Talaashi banaare dabayle ka dhacaysan aqal dumaa ku mataal.